inta la xaqiijiyay lix ruux ayaa ku dhimatay saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada kala Libaaxo iyo Salaamo oo dhanka bari qiyaastii 90 km kaga beegan magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Qasaaraha dhimasho iyo dhaawaca dadkan shacabka ayaa yimid kadib markii uu rugmaday gaari nooca xamuulka qaada oo ay la socdeen isla markaana ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal. Dadka dhimashada iyo dhaawac noqday ayaa dhammaantood waxay ahaayeen sida ay la deegaanka ay xaqiijiyeen dadkii la socday gaarigaasi. Goobta shilku ka dhacay waxaa gaaray saraakiisha ciidanka taraafikada ee gobolka Nugaal, maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan taliska booliska ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana dhaawacyada la soo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee dowlad goboleedka Puntland ayaana walaac ka muujiyay shilalka soo laalaabtay ee ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Boosaaso, Galkacyo iyo Garoowe, kuwaasoo inta badan loo aaneeyo in wadayaasha gaadiidku ay xawaare sadar ku wadaan gawaarida sida xamuulka, kuwaas oo marka horeba si xad dhaaf ah loo saaro agabyada kala duwan ee ay u siidaan magaalooyinka dhaca gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Cali Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.